بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام بأخيارتا هوذا نغالا سعوطاي كسو دوادا داو ديال وربحين نوغاه لين ورر كيودن بيه والقلة دا كسعون هياد دالكا سوماليا يكادن كاكو حدال شباب داو ديال قضبضا ومهم سنة وركين ناتكم مغلي دونتان دوال لإدمان وحاكا من دقندونا إذا ماذا ليو بوليس كيديان كا سوماليا دا ايا صوبان ايجاي ترو اد او بدانو اي شاگين اني كدلين كوح دال شباب وحاي شاگين اني كو ايا طبان سراكيل اي كجرين ترى دا اي كوح دال شباب وغا دلين دagaan لحوغن او مالمهاني دح مرايز لماركاسين ديگان نو اي وقب سادين فافاهين اي نو كبحين دورنا دوال لايد موركا اي سو سارين اذا ماذا ليو بوليس كي ديگان كا سومالي دا اي قيب تاكا هولغل كميشا لوغا سارا اي كوح دال شباب حوغا ديرا دا اي نو كهل لاي دين عاكالي jawaabta laga bixiyay dalabka imaadayaal shabaab oo ku aadana in beelaha hawiye ee gobolka shabeelada dhexe ee dalka Soomaaliya degan ay jid u banaayaan isla markaasina odayaal erga ah oo ay soo dirsadeen ay sheegeen in al shabaab aysan la dagaalamaynin beeshaasi dhulkoodana ay uga tagayso laakiin ay ku caawiyaan jid ay ka baxaan in ay siiyaan si ay meelo kale ugu baqdaan qodobadaasi kuwa kale ayay ino raaci doonaa hadduu leedna taariikhdu waxa ay ku beegantahay 7 bisha 10 sanadka 2022 waana jumci ku soo dhawaada daawadayaal warka si oo faahfaahsan hadii ugu horeen ba daawadayaal aynu ku bilowno dalka Soomaaliya hawlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda shabaab ayaa ka soconaya sidoo kale xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya hawlgallada ayaa iyaguna si xoogan uga soconaya ciidamada liyo booliska deegaanka Soomaalida ayaa dagaal xoogan waxa ay la galeen kooxda shabaab iyaga oo sheegay in ay saldhig ka qabsadeen sidoo kalena ka dileen tiro aad u badan inay ka furteen hub iyo agab military oo tiro badan waxaana ay sheegeen in qaar ka mid ah shabaab ay nolosha ku qabteen daawadayaal ciidamada liyo booliska oo maalmihii la soo dhaafay hawlgallo ballaaran ka waday deegaanka ka mid ah gobolka Bakool ayaa waxa ay soo bandhigeen listada magacyada ilaa iyo 11 sargaal oo ka tirsan kooxda shabaab oo ay sheegeen inay ku dileen hawlgallada iyo dagaalada xoogan ee maalmihii la soo dhaafay dhexmarayay magacyada horjoogayaasha ugu sareeyay argagixisada al-shabaab oo maalinimada shalayto ay sheegeen inay dileen sida warkooda ay ku sheegayaan ciidamada gaarka ah ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa ah sida tan lambar 1 aadan madoobe oo ah xubin sare oo ka tirsanaa kooxda al-shabaab lambar 2 Salaaxuddin oo ay isaguna sargaal sare iyo hoggaamiyaha kooxda argagixisada ah ee dhaqdhaqaaqa degdega ah lambar 3 Axmed Dare oo ahaa ku xigeenka Abu Subeer oo u xil saaran garabka Itoobiya ee argagixisada lambar 4 Sheikh Maxamed Khair Salaad oo isaguna ahaa sida ay sheegeen taliyaha kooxda argagixisada ah ee aagga Bakool ee dalka Soomaaliya lambar 5 Maxamed Xuseen Gamu oo loo yaqaan Xuseen Itoobiya hoggaamiyaha sare ee kooxda gurmadka degdega ah ee argagixisada daawadayaal waxaynu akhrinaynaa warka ay soo saareen ciidamada liyo booliska iyo faahfaahinta ay ka bixinayaan dagaalkii dhexmaray iyo saraakiisha ay ku dileen oo sidaynu kor ku sheegnayba 11 xubnood ay ku sheegeen in ay ahaayeen saraakiil sare lambar 6 Maxamed Diiriye hoggaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lambar 7 Cabdiraxmaan Haaji sargaalka dhanka sharciga qorista iyo wacyigelinta ee kooxda lambar 8 Xasan Mukhtar hoggaamiye sare oo dhawaanta ku dhaawacmay dagaalka dhacay Eel Barde balse hadda la dilay lambar 9 Cali Masera oo ka tirsan maamulka sare ee kooxda lambar 10 Cabdirisaaq Maxamuud Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Akasandere oo ahaa isaguna sargaal sare oo ka tirsan kooxda lambar 11 Maxamed Ilbaad oo ka tirsan kooxda sarsare ee Al-Shabaab 11 kaasi ayaa ciidamada liyo booliska sheegeen inay ka mid ahaayeen 104 ay ka dileen kooxda Al-Shabaab kadib markii dagaal xoogan ay dhexmareenayna ka qabsadeen saldhig qurac la lagu magacaabo oo ka tirsan degmada Yeed ee gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya sidoo kale dagaalka ka dhacay qurcale waxa ay sheegeen ciidamada liyo boolisku inay ku qaqabteen tiro ka mid ah kooxda Al-Shabaab ilaa iyo 12 hub iyo agab military ay ka furteen ilaa iyo haddana hawlgallo ballaaran deegaanada ay ka sii wadaan qurcale ayaa ilaa iyo 30 km waxa uu jiraa degmada Yeed ee gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya dhulkaasina waxa hawlgallo ballaaran waayay u dambeeyayba ka wadaa ciidamada liyo booliska deegaanka Soomaalida indhaasina daawadayaal hadeen ku dhaafno dhinacaasi iyo ciidamada liyo booliska
dagaalka xooggan ee ay la galeen kooxda al-shabaab iyo magacyada shaqhsiyaad sarsare ama xil sare kooxda ka hayay oo ay soo bandhigeen. Dhinaca kale, kooxda al-shabaab oo sida aynu la soconno erge u soo dirsaday qaybo ka mid a beelaha hawiya si ay jidka ugu banneeyaan iyaguna ay gobolladooda uga baxaan, ayaa waxaa la sheegay in ay jawaab siiyeen kooxda al-shabaab ergedii ay soo dirsatay inay beesha iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay jawaab siiyeen. Haddaba jawaabta ay siiyeen maxay tahay? Sida ay la wareediyo xogogaal ah ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee hogaaminaya gulufka dagaal ee ku wajahan deegaanada al-shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxa ay diideen in ay aqbalaan waanwaan ay odayaal deegaanka ah al-shabaab u soo wakiisheen in ay dhex dhigaan beeshooda iyo kooxda al-shabaab. Saddex oday oo sheegay in ay erge ka yihiin kooxda al-shabaab ayaa la soo xiriiray mas-uuliyiinta, waxa ayna caddeeyeen in qorshaha al-shabaab uu yahay in ay isaga baxaan dhulka ay degaan beelaha hawiya, isla markaasina ay beesha ka codsan hayaan in gobollada kale ee koonfurta dalka Soomaaliya aysan uga daba iman. Xogta aynu helayaa waxa ay caddaynaysaa in saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan degmada Cadaale oo codsigan uu ku socday ay ku gacan saydheen dalabka odayaasha, waxaana Cadaale la isugu keenay ugu yaraan 200 oo gaadiidka dagaalka ah iyo sidoo kale ciidan aad u tiro badan. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa maalmaha soo socda gobolka Shabeellada Dhexe ka bilaaban doona guluf dagaal oo saf ballaarana, kaasi oo la doonayo in cagta lagu mariyo kooxda al-shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Saraakiishu waxa ay noo sheegeen in la dejiyey qorshe la doonayo in lagu soo afjaro dagaalyahanada kooxdaasi ee jooga gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan markii al-shabaab laga sifeeyo gobolka Shabeellada Dhexe in ciidanka loo jahayn doono dhanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ka mid a goobaha al-shabaab ay ku xooggan yihiin kooxda al-shabaab oo cabsi iyo culays badan kala kulmaysa duulaanka uga soo wajahan dhinaca Shabeellada Dhexe, ayaa waxa ay soo dirtay odayaal codsigooda la diiday, kuwaasi oo sheegay in ay ku sugan yihiin deegaan u dhow degmada uu abaabulku ka socdo ee Cadaale. Waxa ay yidhaahdeen waxaanu nahay saddex nin oo lasoo wakiishay in aan wada hadal furno, ayaan rabnaa waxa aynu helnay magacyada iyo taleefanada ragga hogaaminaya ciidanka xamar ka soo duulay, marka fariin ayaanu idinka wadnaa al-shabaab, ayuu yidhi mid ka mid a saddexda oday ee ay soo wakaasheen kooxda al-shabaab. Waxa uuna sheegay al-shabaab in ay ka soo ballan qaadeen in ay dhulka hawiye isaga baxaan, balse beesha ay rabaan in ay koonfurta Soomaaliya aysan uga daba tegin oo ammaan ay ka helaan, yaynaan isku baabi'in. Waxa aynu nahay rag ehludiin ah, waxa aynu nahay rag tol ah, aynaan isku baabi'in. Nimankii saasi ayayna soo dhaheen, waxaad tihiin walaalaheen, waxaad rabtiin wata dowladda, aad rabtiin wata dhulkan, haddii aadna dhibsateen waa aanu idinka tegaynaa, koonfur ayaynu aadaynaa, ee hanaga daba imanina meesha aynu ka baxaynana noo banneeya odayaasha. Hadalladoodii sidaas ayaa ka mid aha. Si kastaba, kooxda al-shabaab ayaa howlgallo iyo dagaalo aad u xooggan waxaa ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kaabayaan shacabka beelaha Soomaaliyeed, ayaa qolo kasta lagu abaabulay degmooyinka iyo deegaanada kaga maqan gacanta al-shabaab in ay iyagu soo xoraystaan oo ay ciidamo maxuusley ah sameeyaan, dowladduna ay caawiso oo ciidamada militariga iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiinba dhinaca dowladda laga garab istaago. Waana culayska ugu badnaa abid ee soo food saara kooxda al-shabaab, waxaana hadda ay ku baryootamahayaan inay jidka loo furo, isla markaasina aan lala dagaalamin oo toos ay u baxayaan iyaga oo beelaha iyo dadka shacabkaha markaasi doonahaya inay ku sasabtaan in ay iyaga dhulkooda uga tagayaan, dibna aysan ula dagaalamaynin ee keliya loo yeelo inay jidka loo furo oo si nabada ay kaga dhex baxaan. Si kastaba, gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya howlgallo ayaa ka soconhaya gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo weliba Bay iyo Bakool, iyada oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanadu ay bilaabeen qorshe loo arko in uu ka duwan yahay qaababkii hore kooxda al-shabaab horey loogula soo dagaalamay oo dhan, isla markaasina dagaaladani ay yihiin kuwo ay dadka shacabka ah iyo dowladda ka wada socdaan. Dowladda ayaa ilaa iyo hadda qorshayaal badan wada oo ay doonayso in duulaanka lagu ballaariyo deegaano kale oo ka mid a dalka, sida maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyaguna waxay si qaab maamul ahaan u wadaan qorshe ay doonayaan in deegaanada ka maqan ee kaga maqan gacanta kooxda al-shabaab
ay ka soo qabsadaan oo dagaal toos ah ay la galaan. Isha ayaynu ku hayn doonaa howlgalladan aadka u xooggan ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanadu ay doonayaan in al-shabaab looga saaro gebi ahaanba dhulka ay ku sugan yihiin, iyada oo dowladdu ay qaadatay hadda qorsho aad loo ammaanayo oo ah in qabiiladu ay la dagaalamaan kooxda dowladduna ay garab socoto. Warkeennina intaasi ayuu ku egyaa. Waxay noo ballan hadduu aan la idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale. Soo aadana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.